agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta heer miyiga oo maanta socdaal shaqo ku yimi magaalada Berber ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa uu kulan la qaatay wasaaradaha ay bahwadaaga yihiin iyo maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera, waxayna ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa shaqada wasaaradda horumarinta heer miyiga Soomaaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadalka iska daba qaatay isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Saaxil, iyagoo dhammaantood soo dhaweeyay wasaaraddan ay sheegeen in ay la shaqayn doonaan. oo wasaaradii marka la isku xiro waxaa muuqanaysa inaynu wax badan qaban karayn waxa weeyaan dibidejinta. Sida aynu ka wada warhayno laga soo dareeray miyigii, shayga koowaad ee aynu doonayno in la qabtaana waxa weeyaan dibidejin, sidii uu mukhtaar kaga dhawaajiyey in dadkii ama dib loo xooleeyo, deegaanadii dib loo beero, sidoo kale dhaqaale la geliyo. Laakiin waxaan u baahanahay isuduwayaasha gobol inay ku baraarugsanaadaan partnerska waxa loo yaqaano iyo wada shaqayn iyo isuduwayaasha gobolka iyo dabcan dowladda hooseba partnerska waxa loo yaqaano. Waxaa laga yaabaa shaqo ayay wasaaraddaasi haysaa, qayb baan ka ahay, xataa shirka laguma soo marti qaadayo. Waxay u baahan tahay qodobka koowaad in dadkii dibadejin loo sameeyo oo la dhowr magaalada waxbayda kagama horreeyaan miyiga aynu ku noqon. Qodobka kale ee mas-uuliyadiisa ay saaran tahay mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladduna wax weeyaan dadkaas adeegyada u baahnaayeen inay halkooda ku helaan marka dibadejin sameeyo. Dhibaatada maanta wada muuqata ee daahirka ee dowladdeena lagu xamaynayo wax weeye, hadday dabayla soo dhacdo iyo hadduu roobdo kadumaya ama waa iskuulka ama waa xarunta caafimaadka, hadda buulkii saanta dumi maayo reer miyiga hay-ada tuulada ku dhex yaal. Laakiin iskuulkii weynaa ee dowladda isteeda galaas ahaa iyo xarunta caafimaadka ee sabadda aynu ka dhigi lahayn way dumayaan. Dalka miyaan aynagu lahayn oo dad muwaadiniin aynan ahayn? Anu waxaan odhanayaa war nin kastoo mas-uuliyaddan maalmo kooban qaadayaad haysaa, xilkanna inta ilaahay ku qoran baad haynaysa. Waxaad cuntaana waa bariiska yaran cunaa haafka maalintii, waxba isma dhihin. Ama dadka qalinka ku khiyaamee ama ha ku khiyaamayn, ilaahay ku arka. Isuduwaha wasaaradda heer miyiga gobolka Saaxil Cabdiraxmaan Maxamuud iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Mahdi Maxamed Siciid ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Ta horta waxaan u baahanay inaan xoojino ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba inaynu cid walba ciddii bahwadaag la tahay, wasaaraddan bahwadaag lahayn ma jirto, keligeed socotaa, inuu wasaaraddu bahwadaagteeda xoojiso, laga shaqaysiiyo waxa la yidhahda bahwadaagta. Ujeeddada bahwadaagta reer miyiga aan u asnay waxa weeye in bahwadaagta horumarinta reer miyigu ay adeega ay bixinayaan wasaaradahani ay noqdaan ujeeddo keliya iyo adeeg keliya oo midaysan si dadkeena reer guuraaga ah ay u helaan baahiyaadkooda aasaasiga ah, ha noqoto caafimaadka, waxbarashada, biyaha, tamarta iyo macdanta, deegaanka, beeraha. Gobolkan isuduwayaashiisa waxaa ka muuqda marka horeba inay midaysnaayeen, ay ka midaysnaayeen inay u adeegaan bulshada reer guuraaga ah. Aad baa taa ugu faraxsannahay. Gabagabadii iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo xogayaha gobolka Saaxil Nuur Maxamed Salebaan. Degmada Berbera ayaa lala shaqeynayaa tuulo kasta mashruuc baa ka socda oo ay dowladaha hoose wadaan. Taas macnaheedu waxa weeyaan bahwadaagta marka la sheegayo waxa ugu mudan dowladda hoose ee Berbera ama dowladaha hoose. Marka waxaan rajaynaynaa in life standardkeena miyiga sidii uu kor ugu kici lahaa maaragtay aynu dadaal badan u galno. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo markhaati madoona oo aan cidna qarin karin wasaaraddani in iyadoo cusub dardar iyo xawaare ay ku dhaqaaqday to dhammaanba wasaaradaha ay bahwadaagta shaqo leeyihiin. Kulankan maanta aynu u fadhino wuxuu ka dhacay caasimadda Hargeysa. Mas-uuliyiintiinni iyo wasiiradiinni heer qaran matelayay baana kulankan sameeyey. Markii wasaaradihii lala kulmay ayaa la arkay inaanay intaasi ku filnayn si dardar loo sii geliyo, taas maamul daadejina loo sameeyo ayaa gobol walbana isuduwayaashii matelayay wasaaradahaasi ee laynu sarka u ahaa lala kulmay layskuna xidhayaga. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishka caalamiga ee codka bariga Afrika, magaalada xabeedka Berbera. Ku soo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee ku samaysay shirkadda Telesom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah, ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bar data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah
kushubo 25 senti oo hel 450 MB oo data kushubo hal dollar oo hel 3 GB oo data qiimo dhimista ballaaran ee bilaha ah kushubo 3 dollar oo hel 8 GB oo data kushubo 5 dollar oo hel 25 GB oo data kushubo 10 dollar oo hel 50 GB oo data kushubo 15 dollar oo hel 130 GB oo data kushubo 20 dollar oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah garaac dollar xidig 88 shan afargees ama shilinka xidig 225 afargees ka faa'iideeyso qiimo dhimista ballaaran ee ku sameysay shirkadda Telesom tayawa Telesom